نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت، ولا تظن أنها نهاية. مقع الليباحي سحرها أي تاريخ ذاكو قلي عالم ديند دقاليهن إيوه قاميه هل أذك وأن مبدئي سكقرقر تمين أيو أها. سيدي، هل هناك شيء أصنعه لك؟ لو سمحت لي ببعض الماء لكي أهيئ نفسي للصلاة. دقالي هل كان أذك وهردد أدي ذي أيو لقلي قميستيه تريانيك يدلكي سكسو الدولي. يا جنود نفذوا. مقال كأن ما أنت داو ضيال وحنو كسو قادنا إنا تاريخ ذا هالجماجي الليبية شيخ عمر المختار مقعيقو عبد الرحمن عمر هل كانينا ووابري ميديا كسو دواد داو ضيال مقال كأن ما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتين نقل المقال كأن هديات نقع سبتهاي هاي اللون إنا نقصو البرتيد واتابتيد على مدى سبسكرايب سيدوك لنا أتشدتيد كان بلايلك سيأيكوسو قاران دمان مقالدين عصوب إسلاقورت أي نسوغل إنو هديوكو قنعي مقال كان هاي اللون إنا دليك سارتيد لنا وداكتيد أصحاب تادا مهد سندين أنوغل مقال كان مانت شيخ عمر المختار سند كيكون سيداد بقول يليحدن يلبضي أيكو دشي مقال حبيت كزنزور وكوتا الله بريغ ليبيا أبيهينا وحو لنتي إساق أوير ووحو كسو كوري أغون نمو يرانتي سينا وحو برشاد قرانك وآدي تولاان كفوغين ديغان كيسا تولاداسي أيوكو بارتاي علون تفقيغا أحاديستا تفسيرك قرانك إيا اللغدة عربيغا وحاو نغضي معالين تتكبرا قرانك إيا أحاديستا وحاو نصفر دعو إيا وحبرد آه وآدي جري دولالك السودان إيا تشاد ومركاسي كعانتو جري قميستياشي رير يروب إيا إنجريسك إيا فرانسيسك sanadkii 1912kii talyaaniga ayaa wuxuu iclaamiyay dagaal ka dhan ah dawladdii Cismaaniyiinta oo markaasi xukunkeeda uu hoos imaanayay dhulka Liibiya wuxuuna talyaanigu ciidamadiisa ka hawlgeliyay gudaha dalka Liibiya sanadkii 1912kii talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dhulka Liibiya inuu yahay dal oo talyaanigu gumeysto waxa uuna ku baahiyay ciidankiisa dhammaan magaalooyinka xeebaha ah ee Liibiya talyaanigu wuxuu filayay inuu san wax iska caabin ah kala kulmi doonin shacabka Liibiya wuxuuna markiiba bilaabay inuu maamul isaga hoos imaada ka dhiso Liibiya dhanka kalena uu si nabad ah dalka uga dhigo maxmiyad talyaani ah balse shacabka Liibiya ayaa ku bilaabay iska caabin iyo diidis xukunka gumeysiga dagaalka ugu adagna waxa uu talyaanigu kala kulmay xartii uu macallinka u ahaa Sheikh Umar al-Mukhtar عمر المختار وحو باب الكدح بلابي شعب كالليبيا وحو نكو بوريي إناي لدقا لمان قميسي قندلكو ذي حوقو كوقبصة داي إساقاي حرتيسي وحي هوبكو وقاتين إناي دقا لقالان تليانيكا عيدان تيراهان يعددهان باليتا أيوكو لدقا لمي قميستها وكوهو بيسنا قنتال عصري آه للك سحرها آه يبورها ومرينوها أيو دقا لكدفو وكدقاق آه كلها القمي تليانيكا أو إسكو في ديني ليبيا وحانا هالكاسي وكوبحي مقع الليباحي سحرها قميسيه تليانيكا إيا كوحاها إسكا عابنتا إيا قميسيديدكا آه إيا وعمر المختار هقاميني إيا وحا ليبيا كودح مري دقالو آد أواوينا أو كميداها دقالكي لبدا مالمد سعودي إيا درنا أو دعي بشي مي كون سقال بقولي صدحي طبانكي dagaalkaasi waxaa lagu dilay 70 askari oo talyaani ah 400 askarina waa looga dhaawacay sidoo kale sanadkii 1914kii waxaa dhacay in ka badan 5 dagaal oo intooda badanna ay ciidanka Sheikh Umar al-Mukhtar guusha kale hoyanayeen goobaha ay dagaaladu ka dhacaan markii talyaanigu meel walba kala kulmay iska caabin iyo dagaal la furan ayuu kaliyii taliyihi talyaaniga hoggaaminayay ee Benito Mussolini wuxuu amar ku bixiyay in cadaadis adag la saaro shacabka Liibiya wuxuuna bilaabay inuu ciqaab wadareed u geysto shacabka waxa ay ciidanka talyaanigu ku kicin dilba halnimo ah kufsi gubida hanti iyo tacadiyo kale oo insaaniyadda ka baxsan ku dhawaad 100 kun oo qof oo reer Liibiya ah ayuu ka musaafiriyay deegaanadii ay kacdoonadu ka socdeen isla markaasina ku guray xabsi wadareedyo ay kumanaan qof ku dhinteen
talyaanigu wuxuu damacay inuu qabsado wadada ay sahaydu u soo marto kooxaha kacdoonka wada, wuxuuna qabsaday qayb ka mid ah magaalo xeebeedka Jagbuud ee bariga Liibiya, balse uu ku guuldareystay inuu joojiyo weerarada kooxaha kacdoonka. Talyaanigu waxa uu beddelay nidaamkii uu dagaalka ku waday, waxa uu yareeyey dagaalkii, waxa uu sidoo kale ku baaqay xabad joojin iyo inuu heshiis la geliyo Sheekh Cumar al-Mukhtaar. Cumar al-Mukhtaar ayaa shuruud uga dhigay heshiiska in la sii daayo dhammaan dadkii uu Talyaanigu xabsiyada ku guray, sidoo kalena ciidamada Talyaaniga laga saaro magaalooyinka xeebaha bariga Liibiya. Gumeystaha Talyaaniga ayaa markii hore iska dhigay inuu aqbalay shuruudaha, balse si hoose ayuu u bilaabay isku dubarid ciidan, waxaana taliye cusub loo soo magacaabay ciidankii Talyaaniga ee Liibiya joogay Sheekh Cumar al-Mukhtaar. Markii uu ogaaday Talyaanigu inuu doonayo inuu gaadmo sameeyo, waxa uu kordhiyey dagaaladii uu kula jiray gumeystaha Talyaaniga. 20 sano ayuuna dagaal adag iyo iska caabin kula jiray gumeystihii Talyaaniga. Sannadkii 1930-kii, Sheekh Cumar isaga oo dagaal ku jira ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, ciidankiisiina waa la jabiyey. Dhacdadan ayaa ciidankii gumeystaha Talyaaniga u sahashay inay sheekha nolosha ku qabtaan. 3 maalmood kadib, maxkamad ciidan oo uu Talyaanigu leeyahay ayaa Cumar al-Mukhtaar ku riday xukun dildaldalaad ah. Meel fagaare ah ayay 15-kii Sebtembar 1930-kii ku daldaleen sheekha oo markaasi da'diisu ahayd 73 sano. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Inta aysan daldalin ka hor, waxay sheekha weydiiyeen ilaa inta ay qaadanayso in jabhadiisu ay isa soo dhiibaan, wuxuuna ku jawaabay eray taariikhda galay, taasi oo ahaa ma isdhiibayno ilaa aan ka guuldarraysanno ama aan geeriyoonno. Haddii aan geeriyoonno, waxaa idinla dagaalami doona jilalka naga dambeeya iyo kuwa ka sii dambeeya, anigana waxa aan noolaan doonaa waqti ka dheer inta uu noolaan doono kan i daldalaya. Kam yawman satahtaaju litartiib istislaami rijaalik? Naxnu lan nastaslim. Nantasir aw namuut. Ugu dambayntiina, sannadkii 1943-dii ayuu gumeystihii Talyaanigu ka baxay dhulka Liibiya oo uu muddo 30 sano ka badan gumeysi ku haystay. Riyadii Cumar al-Mukhtaar ee ahayd inuu noolaado geeridiisa kadib waa ay u rumowday, oo waxa ay taariikhdu magiciisa ku xariiqday baal dahab ah, waxa uuna maanta ka magac dheer yahay kuwii daldalay, waxayna taariikhdiisu noqotay mid aan duugmin. Intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta, oo aynu si kooban ugu eegaynay taariikhda halgamaagii Liibiya Cumar al-Mukhtaar. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.